aaskii waxaan joognaa maxamed diiriye ilaahay qabriga ha u nuuro qabriga ilaahay ha u nuuro qowlka xaqqa ilaahay ha waafajiyo ilaahay waxaan ugu barinaa erga uu neergadi laga aqbalaa la naga yeelo cafiye musaamax cafiye musaamax ayuu inaga iscafino dhammaantan inta nool cafi ha noqoto ayuu iscafino السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.